بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طب يا ملك سو دنيا دعله ذلك جوكتان ومكلا يو ايرو تي في وبرنامج كنتي ان ويمك بلابينو وان دونينو اذا ما لينو نقدر متحنا برنامج كان محل ومغ درني حلبيغا نولشا وحانو ان شاء الله كو سو قادي دونا واخ ولبا او لا خيره نولشا ان مانتا برنامج كا وها ايغو مرتيا بروفيسور محمود ورسمه فارح او كمغ دهر روش روسيا waxa ka mid ah dalyarada aqoonyahanada ee kasoo jeeda dulweynaha arliye gaar ahaan magaalada Borama. Professor waad maqlaysa Soomaa? Si fiican. Professor ku soo laba barnaamijka Halbeega Nolosha iyo Aero TV. Su'aashayda koobaad ee dunida waxa ka weydiiyay waxa weeyaan marka koobaad maxaa lagu saleeyaa miisaaniyadda dawladaha hoose? Soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Hortayna waan dhawahay miisaaniyada dawladda hoose waxyaalaha lagu sareeyo horta dawladda hoose iyo dawladda hoose iyo dawladda dhexe kala duwan yihiin miisaaniyada dawladda hoose iyaga sameysta marka waxay wax ka soo galaan ilaa 3 irood isha koobaad waxa weeye waa dakhliga gudaha ama cashuuraha gudaha ay ka urursadaan isha labaad ee sharciyigu jideeyay waxa weeye kabka dawladda hoose ay ku kabto dawladda dhexe oo iyadana faafayntada gari doono markaan aanu barnaamijka gudagalo iyo waxa soo raaca oo saddexaad oo source of income kooga ama meelaha waxay kasoo galaan deeqaha JBLG-ga marka dawladda hoose iyo dawladda dhexe way kala madax bannaayeen xagga ay miisaaniyadahooda marka dawladda hoose saddexda ayadoo ku sheegay dawladda hoose wax ka qaadaan oo ay wax kasoo galaan waa dakhliga gudaha kasoo gala macaashura gudaha kasoo gala kabka dawladda dhaxsiisa dawladda hoose iyo TJBLG-ga sidaas ay markaa waa xeerka markaa xeer leenaada xeer 25 ayaa oo imi kale loo bedelay xeer 23 xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka kaasa markaa ay ku caddahay markaa waxay cashuuraan ilaa gudaha markay noqoto ilaa 25 item bay cashuuraan marka saasay gaar ugu tahay dawladda hoose iyaga cashuurada urursada miisaaniyada oo garayaga sabaysta dibadda taawun baa ka muuqatay taguud ee miisaaniyada guud ee qaranka ayaa iyaga ka muuqataa marka halka waa halka dadka qaar ka ay ku yirkan fuus garowana waxay moodayaan in dawladdu dhaxayadu uu qoondeeyayso miisaaniyada dawladda hoose oo macnaha markay ku dhaxarkaan miisaaniyadii dawladda hoose markay ku dhaxarkaan miisaaniyada guud bay sidaa u fahmaan laakiin ma hasla way madax bannaayeen laakiin si guud way ka muuqataa oo marka miisaaniyadda guud ee qaranka la dhammaystiray way ka muuqataa waayahay halka dadka imika si ay u fahmaan runtii baryahan waxaa social media meel walba ku jiray qoondada qaabkaasi hadda aad uga hadlayso qaabka loo qoondeeyay gobollada iyo degmooyinka ilaa iyo degmada A iyo B kuwa ah marka dhaqaalahaasi ama qoondadaasi ma wax dawladda ka imanaya mise waa wax ay gobollada ama degmooyinka ay soo codsanayaan ama ay soo qoondaysanayaan maya sarhad horeba u tilmaamay waxa weeyaan miisaaniyadaha dawladda hoose markay samaysanayaan sanadka iyaga u madax bannaan miisaaniyad sanadkooda iyaga u madax bannaan cashuuraha markaa waray ku sheegay saddex ilood bulshada ugu jideenaya xeer 23 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka marka saddexda ilood waa saddexdii aan sheegay oo ku noqon maayo halka dadku ay doonayaan inay fahmaan waxa weeyaan dawladda dhexe iyo dawladda hoose iska soo galaan waa baal xeer la yiraahdo xeer 23 xeer 25 la yiraahdo weeyaan xeer la yiraahdo deebta xeerkaas oo imka loo bedelay xeer 23 macnihiisu uu yahay waxa jira marka xeerkaasi wuxuu oranayaa dawladda hoose ee kastanada leh marka ku sii dheeraan maayo dawladda hoose ee kastanada leh ama deegaanka deegaanada ay mataqana kastanada ku yeelan dawladda hoose halka ka arimaya waxa la siinayaa 110% cashuurta dawladda dhexe ay ku qabatay kastankaasi taasa marka waxay noqotaa inta badan wax isdhaafiya miisaaniyada dawladda hoose oo berbera oo magaalo yara oo dad yar oo dakhliga gudaha ay kala soo baxda 110% u yahay dakhliga gudaha ay kala soo baxda 110% yahay ayaa hadana waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inay miisaaniyad sanadeedkeegu yahay 15 milyan 16 milyan baa falaya sanadkan 2022-ka wadarska miisaaniyadooda marka 90% waa lacagtaa kasoo gashay kastamka sababtuna waxa weeyaan berbera dalka oo dhan 70%
waxa uu soo degaa marka barbaro soo mara sidaas darteed bay marka u helayaan kabka ugu badan oo 10% la yiraahdo degmooyinka sidaas darteed bay u helaan sayla waa la siiyaa buurma waa la siiyaa meelaha kastana la dhowaa la siiyaa dowladooda hoose laakiin marka 77% wixii lagu cashuuray hal furdad oo furdada barbaraha deewata miisaaniyadeedu noqotay dowladda hoose barbaraha 5.16 milyan oo dollar sanadkii hargeysada intaan leeg baa kusoo xigta oo milyan waxday ku nool milyan dad ay ku nool yihiin buurma iyo burciyo darkayso dee magaalooyin population badan ay yihiin dee waxa ku 3.24 laamatay degmada yar ee berbera oo population-keedu kooban yahay dee waxay la soo baxday saa kugu sheegay ayna ka badnayn bay cashuurta gudaha 10% ka badnayn marka saas markaa ayaa dowladda dhexay ugu celisay kabka marka 10% gaar ahaan kugu sheegay waxa kale oo jira cashuurta horta waxa la raasi si guud cashuurta bidicada dibadda oo dalkan waxa soo saara cashuuraha waa loo imanayna waa qodob may aan ka bixin waxa kale oo jira kabka oo waxa la raado isna 12.5% oo imika degmooyinka si siman baba loogu qeybiyay oo berigii hore qaab hore loo qeybin jiray si imika 2019 xiga laga soo bilaabay degmooyinka eed oo dhan 6% ay wada qaataan 7 degmooyinka biidu waxay qaataan biidu waxay qaataan 2% kuwa siidi waxay qaataan 3% kuwa diidi waxay qaataan 1.5% marka kabkuna saasa lagu celiyay oo waa cashuurta guud cashuurta badeecada dibadda oo 17% hore qoloyinkii kastanada lahaa loo jaray ka maqan yihiin lacagta kale soo hadha cashuurta badeecada dibadda lagu dhuftaa 12.5% ga deeta halkaas waxa ka soo baxa lacag la raa kabka si qaabka aan ku sharaxay waa lagu celiyay marka halkii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iska soo galay waa halka weyn waa hagaag waxaan u gudbeynaa qodobka labaad ee oranaya santuuqa horumarinta Soomaaliland santuuqa la yiraahdo loo soo gaabiyay SDF si cadaalada santuuqaasi gobolada wax ma ugu qeybiyaan lacagta uu qeybinayase xaguu ka keenaa waxaa jira horta waxaa jira sanduuqa SDF1ka yaa shantii hore dhammaatay iminka SDF2 baa jira SDF-ka wanka hore wuxuu ahaa 3.6 milyan 3.6 milyan buu ahaa marka dhowr dal oo Ingiriiska iyo Holland ayaan jeclahay iyo ilaa 3-4 dal oo kale ayaa sanduuqa ku soo shubay lacagaha oo toos dowladda Soomaaliland u siiya shantaas oo hore ee SDF1ka warbaahintan ogahay wax adigu 5 milyan gaaraba ayaa kasoo gaaray gargooray miceel biya loo qoday ilaa 200 ku baxday ilaalinta magaalada Buurama adu 2 milyan iyo waxoogaaba ku baxday iyo jidkii la dhammaystiray diray iyo Buurama ayaan jeclahay ayaa isna wax berigii ayaa loogu daray marka lasu geeyo lacag adugu ilaa 5 milyan baa kasoo gaadhay dee si guudna ama deeqaha ama miisaaniyadaha kulleyda Soomaalidu qabyaarad kama madhno oo dadka talada hayaa inta badan deegaanadoodunba waxaanay inta badan gashaa oo si cadaalada looma wada helo ribootkooga haddaad eegto almost waxa weeyaan inta u badan daanoon ay ku sheegay buurma intaasa kasoo gaadhay gobollada bariga Sooliya Sanaagna waxaan yidna 50 milyan baa kasoo gaadhay waxaa markaa 10 milyan iyo 2 gobol ama 3 gobolood heleen inta kalena dee inta berbera iyo dhexaysa iyo gebi lowba inta badan ku baxdaa okay marka dhaqaalahaasi ay siiyaan wadamada aad sheegtay gaar ahaan Ingiriiska iyo Holland iyo inta badan reer galbeedka marar badan waxaa jira in bulshooyinkaasi ay ka cawdaan percentage-ka loo qoondeeyo gobolada in badanna way soo socotay adigu waa qowiyahan baa tahay waxaana waad la socotaa inta badan ma jirtaa halbeeg dhab ah oo ama qaab dhab ah oo toosan oo aad u soo bandhigteen inay kala badan yihiin lacagaha la bixinayo iyo dhaqaalaha loo baahan yahay baahiyaha gobol kasto baahiyaha ka jira ay maadaama ay kala gedisan yihiin yani gobollo waxaa jiro baahiyahooda aad u badan yihiin sida aad sheegtayna lacagahana meel gooni ah ayay inta badan galaan marka si sax ah weli ma isku daydeen inaad doodaasi u furtaan si cadaalad loogu helo in gobol walba baahidiisa lagu saleeyo lacagtaasi SDF ka bixinayso horta niyo de Afrikana waad ogtahay inaguna Soomaali baaba ka siinahay horta
cadaaladda yani dadka qaarkii waxay ka horanayaan dadka qaarkii ee imika dadka wax maamulaya ah oo cadaalad darradana inay hadi jeer sameeya waxay kore cadaaladda aakhira loogu tagaa shalayna Soomaali markii laga cabanayay cadaalad darro wax la yiraahdo laga hadli jiray oo mashaariicdaas laga caban jiray waxa laga caban jiray xukunka oo loo oran jiray de laba qolon baalka koonfurta xukunka haysata waxa kale laga caban jiray gobolada degmooyinka inay qolada koonfurta basatay wixii oo dhan baalkan ay ka wada jiraan marka DSDF waba de lacag ay bixiyeen reer galbeedku gaar ahaan qolada Yurubiyaanku de cashuurtii caadiga kalaaba la islaayeen ayaa inta aan waxaan intaan ogahay de boorma ilaa lacag 100 milyan oo dollar ba sanadkii ay soo saartay dakhliga cashuuraha isugu jiray kastamada iyo beriga waxaan 100 kun iyo 200 kun gaareen ba inta badan ku soo noqda TSDF ka markaa aan ku soo noqdo de taasina wadada aan bay martaa oo lacagti laga qaaday ee jeebka dadkaaga ee dadkaagu bixiyeen ba hadii ay noocaasi noqonayso de taa kalena waxaan u maleeyay inay wadada aan ba la mariyaa laakiin qaladku waxa weeye dadka iyagu dawladnimadan de kamida oo iyaguna runtii de qalad ba male dadka iyagu sida wax u maamulay qalad male because dadkii halkan hadaa tiraado hawlaha waxa laga qabto in kamid on baalana ku qarasay sidana wax loo qaybiyo marka inta badan mushkiladu waxa weeye waa gudaha awdalbaad iyadoo aan wali soo jeesan xaqiiqo heesho laakiin waxaan hubaa hadii ay dadkan diyaar noqdaan cid wax ka qaadan karta cid wax ka haysan karta midna toona ma jirto xaqooga dhameystirana way dakeeriyaan dawladnimada wayahay in 100 milyan ee atir sanadkii awdal ama boorama ayaa cashuur ahaan 100 milyan oo shilin ama 100 milyan oo dollar 100 milyan oo dollar ay yar waxaan ognahay magaaladani waa magaalada hadaad maqasho culays cashuureed ba Soomaaliland magaaluhu ku dhacay hadaad maqasho waa magaalada cashuuraha bariga gaar ahaan culayska ugu weyni uu ku dhaca waa boorama waayo deymka maal dhaweyd haddaa soo miidiyaha waxa la soo geliyay qoladan guddida magacooda korkama haya qolo baarlamaanka ka mid a ayaa waxay timiday boorama markaa waxay wareysanayaan ninka guddoomiyaha ninka maamulay maaliyadda boorama de wuxuu sheegayay inta sanadkii soo saara la yidhaahdo waxay boorama noqotaa dadka ugu badan ee iyagu gaarayn inta layidhi soo saara waa percentageka ugu badan ee layidhi gaara dadka gaara waa boorama magaalooyinka kale maba gaaraan baalka loo jeexo marka taas waxay tilmaamaysaa in dadka aada cashuurta loogu kadeedo oo aan mid lagaga tegin oo masalan qiimeyn bireen qoladaa maaliyadiyo guriga imkaad karayso kalaa hadii 300 ku karaysay oo tiraado laa 100 buu ku karaysay dad baa kala la dirayaa qolada qiimeynta waa la soo ogaanayaa cashuurtii saxa ayaa ku dhacaysa kirada guryaha oo sanadkiiba markaa 110 wixii gurigu shaqeeyo ayaa la qaaday halka deegaanada kale ayna sida ahayn oo waxa laga yaabaa guri de ku karaysan 300 ku sheegay oo kale in lasoo report garayo inuu ku karaysay 150 meelaha qaarkoodna inaan cashuurba laga qaaday marka boorama waa magaalada culayska cashuureed ee cashuuraha beriga dowladda dhex qaada waata ugu badan yahay culayska ugu badan ku dhaco magaaladaas ku dhaca wayahay aad baad maasata professor waxaan doonayaa in wax ka weydiiyo qaybaha loo kala saafo ama loo kala saafo cashuuraha beriga iyo cashuuraha kale imisa cashuurood ayaa jira waxaan hore soo sheegay dowladuhu waa midna waa dowlad hoose midna waa dowlad dhexe weyn marka labaduba wax cashuuray qaadaan marka dowladda hoose marka la joogay waa inay ku sheegayo gudahooga ayay cashuuray ka qaataan oo ilaa 25 ilooda ayay ka qaadaan oo sharci ugu jideeyay marka dowladda hoose marka waa sidaas oo cashuurogu waa kaa gudaha ay ka qaataan oo waxay noqonayaan cashuurada beriba lagu tilmaami karo oo cashuurta gudaha ay ka qaataan iyo taa lagu kabeeyn dowladda dhexe uga timaado oo 10% iyo 12.5% isugu jirta iyo taa deeqaha JBLG-ga ay ka helaan marka way deeway badan yihiin oo ilaa 25-ka inta item weeyaan cashuurta waxaa ka mid ah inaadan ardiyad oo kale oo sanadkii la qaadaa ku jirta business license-ka ku jira cashuurta daily collection kale dhada ku jirta way badan yihiin marka dowladda dhexe aanu imaadana dowladda dhexe waxa weeye laba cashuurada waaweyn ba ay qaada mid waxa weeye waa kastanada ama cashuurta badeecadaha dibadda la dhada
waxa laga qaadaa waxa laala wixii la soo dejiyo iyo waxa laala wixii la dhoofiyo ayaa laga qaadaa. Marka waxa la soo dejiyo laga hadlayo dhowr cashuurad ba laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa cashuurada sales tax, cashuurta laga qaadaa import duties-ka ama cashuurta soo dejinta. Waxaa lagu qaadaa isla kastanka berbera waxaa la dhahdaa macaashir macaashka oo qofkii alaab soo dejiyaba faaliyogeega ayaa la dhahdaa boqolkiiba labaatan kusii bixi maadaama mashiinadii lagu diiwaangelinaya alaabtu ayna jirin oo waxaad faaidaa dhow aanaan ogaan karin. Waxa weyaan hadda sii bixi baa la dhahdaa. Marka cashuuradaasi marka waa kuwa kastamada weeyaan oo isugu jiray inaan tilmaamay. Xagga kalena cashuurta exportka la qaadaa oo wixii la dhoofinayana cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta labada dowladdu qaaday waxa la cashuuraha beriga. Cashuuraha beriga marka iyagna badan oo dee ilaa korka kamaayo laakiin dee iyagana waxa ugu caansaneen cashuuraha laga qaado baabuurta ama rortagaska yiraahdaan guryaha la kareeyo cashuurta laga qaado. Waxaa kaloo ku jirta guryaha marka la dhisayo oo kale calaaqol baa lacag looga qaadaa. Waxaa jirta macaashir macaashka oo kale ayaa la qaadaa ama ganacsiyada ama shirkadaha waaweyn. Marka iyaguna cashuuraha waxa la qaada hanti kare wareejinta cashuurta kare wareejinta hantida ama guryaha iyo dhulka oo 5% la qaado oo 3% ay dowladda dhexe qaadato iyo si u kala leyn baana galeen 2% iyo 3% bay kala qaataan dowladda oo CEO dowladda dhexe. Markaasi guud cashuuraha berigana waa kuwa gudaha marka laga qaaday ee dowladda dhexe ay urursato. Markaasi guud cashuurintaasi u kala baxa. Okay, cashuuraha noocaas dad badan runtii wax badan oo ay dadku ogeen ayaad iftiimisay. Marka qofka guri cashuur laga qaado oo road tax laga qaado oo macaash laga qaado oo kirada guriga iyo nooca kale lacag looga qaadayo iyo meheradii lacag looga qaadayo, dee cashuuraha noocaas qofku dadka aanan awoodin dee sidee marka noloshoodu tahay? Waad maqlaysaa professore? Hallo, waxyar raalli hada. Waanu ka xunnahay dabcan rtoorka waa uu ka go-ay khadka barnaamijkeenii aad noogu magac darnay halbeega nolosha oo aynu maanta ku wareysanaynay professor maxamuud faarax warsame oo ku baxday ruush. Dabcan waa gabagabadii ayaan ku jirnaa qodobkii noogu dambeeyey ayaa inoo harsan. Waan ka xunnahay in aynu professorka weyno. Marka barnaamijka halkaa ayaanu qaybtan ugu dambeysa aynu maanta kusoo afmeeli doonaa insha allah haddii aan waa ka xumahay professor uu kaa go-ay khadka. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ayaanu joognaa. Su-aasha ugu dambeysay doonina ku weydiiya waxa weeyaan mas-uuliyiinta gobolka awdal si saxa miyay u gudbiyaan baahiyaha gobolka ka jira? Warniyo, horta miisaaniyadda marka la sameynayo waxaa la doonaya inay horta laba dhinac ka timaado. Waxaa jira waxa la yidhahdo national development plan baa jira ama qorshaha horumarinta dalka jira. Marka miisaaniyadda inta badan waxaa la doonaya inay horta halkaa dee ay lagu saleeyo oo ay baahiyaha dalka guud inay halkaa lagu saleeyo la doonayay. Inta badan taasi ma hirgasho oo miisaaniyadda laguma saleeyo baahiyaadka guud ee la ururiya dalka oo dhan. Xagga labaad ee la rabay inay ka timaadaa waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka oo gaar ahaan gobolladu inay soo gudbiyaan baahiyahooda oo markaa dee wasaaradaha jira wasaarad walbaba halka waxay ku leedahay qeyb bay ku leedahay iyada matasho heer gobola. Qeybahaasi waxay ahayd inay dadku ay ugu yaraan dee dhismayaashii ay ku shaqeynayaan ama xafiisyadii gawaaridii stationarigii shidaaladii shaqaalaha hadday qornayaan waxaasoo dhan iyo baahiyaadka kale ee degmada ama gobolka ay joogaan ayaa la rabay. Inta badan garaal ay taqaanaaye dadkeennu qofka waxaad moodaaun isagu inuu isku ilaaliyo meesha yaroo tiraahdo haddaad malaha wax qorqorto oo tiraahdo waxaasaa dhibanaya waxaasaan doonaynaa malaha shaqada la gaari. Qaladka koowaad marka qolada la dhahdo wasaaradaha u joogay goboladu ma waxba ma gudbiyaan
وهذا حتى هذا وحقد بين لهاين وده هذا وده حلو جدا عيون نقول له هذا وحلورنا ورد باهيات كسرنا وسوق بسمي وساردي إنه كتر سنين بانو سوق بيني وساردي مركها كمية درينه مركه ميسانية السمينة سي باهيات كسوق بسمي أو حلو جدا حبي هان لعيد دجموين كقاركود أما قبلة قاركود ساتوكنا ركليو حليه كارهام برع كروح حليه ضاي جدي هرمارين تين دجمة برع أو دورة دجمة عسين وحاي وبهيه oo iyo wasaaradaha taga oo u bandhigay markaa ay baahiyadkooga laakiin sabuurama gudigaasina male oo dhowr jeer baa la isku dayay aanu qayb ka ahayn inaanu sameyno dadkeedii markaa xukunka joogay degmada iyo waxa weeye ayaa inta badan masuul inta looga dhigay dhowr jeer ayay de markaa adigu ku fashilmay in gudigi la sameeyo markani marka aad u qayb wax u qiimeeyso de horta halkan wax dhalil badan baa taala oo ah dadku iraana iyagu daa wixii dawladda xaq ay u lahayeen inaanay ayna doonan runba waraagsana ee qodob halkaan raacinaya waxa weeyaan ee niyo wasaaraduhu deela waxan joognaa ilaa wada wasaarada ay saddex la jooga ee wasiirada kale ee wasiirada dhigooga inta badan ee deegaanadooda iyaga mashaariicda ugu dara oo deeniman hadlin hooyadii qadiisa baa la dhigay waxbay doontaan dadkan iyo dad ee waxaan laba isku arkaa laakiin inta badan dadkii naga tagay halkaasii ama wasiirahaadan ama wax kale baahadaan ma dad ku dhirada ma aha iyagu inay deegaanadooda ay wax doonaan ma oo waxay ka cabsan bilo adad wax doonto bilo lagu raadaa ma waxii baad qabyaalad dadku iyadoo wadaa wax noocaas oo daadada wadanka ma qabyaalad baa lagu wadaa oo wadanku ma wax walba waa qabyaalad marka waxaad yar moodaa warniyo dhalisha in badan inaga boqolkiiba aanu sagaashan baa dhaadaa waxaa leh dadka mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda baa iskale way hay aan aad baad u maansan tahay professor inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena aan uga hadarnay halbeega nolosha maanta marti uu nagu ahaa professor maxamuud warsame faarax ogmaad dheer rush barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan mas'uuliyiin kale oo runtii aad iyagana ahayd inaan soo casuuno waqtiga inoo ma saamixin qaybahena dambe ayaan ku soo casuumi doonaa professor aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay maasiradaadaad baad aad mahadsan